waxa runtii aanu ka doodaynay oo guddida dhaqaalaha maaliyadda ee ganacsigu runtii gacanta ku haysa xeerka shirkadaha caymiska qaranka. waxaa maanta xarunta golaha wakiilada ee Soomaaliland lagu qabtay kulan laba geesood oo u dhexeeyay guddi hoosaadka dhaqaalaha maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiilada iyo guddida boorka ee hay'adda caymiska qaranka Soomaaliland uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland Dr. Sacad Cali Shire. kulanka labada dhinac u dhexeeya ayaa lagaga dooday islamarkaana lagu lafaguray xeerka shirkadaha caymiska qaranka Soomaaliland oo guddida dhaqaalaha iyo ganacsiga golaha wakiiladu ay gacanta ku hayaan dhowaana ay u gudbin doonaan golaha wakiilada. markii kulankaasi oo saacado badan qaatay uu soo dhammaaday, waxaa faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha guddida dhaqaalaha iyo maaliyadda ee golaha wakiilada Xildhibaan Cabdirashiid Cagaweyne iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland Dr. Sacad Cali Shire, sidoo kalena ah guddoomiyaha guddida boorka ee hay'adda caymiska qaranka Soomaaliland. Saak halka waxaa noogu yimid guddidii boorka hay'adda caymiska qaranka. waxa runtii aanu ka doodaynay oo guddida dhaqaalaha maaliyadda ee ganacsigu runtii gacanta ku haysa xeerka shirkadaha caymiska qaranka oo runtii muddoba soo socday hawshiisu iyo daraafkiisu insha allahu tacaala gabagabo ku dhow dhowaana golaha hortegi doona. xeerkaas aanu saaka lafagurkiisii isugu nimay guddida boorka iyo guddida dhaqaalu isugu yimaadeen. si guddoomiyuhu uu sheegay, wuxuu ahaa shir shaqo buu ahaa oo ka mid ah silsiladda xeer samaynta. waxaanu isugu nimay si aanu afkaar isu weydaarsano una lafaguro xeerka caymiska amba xeerka takaafulka. waxaanu ahaa runtii shir hordhaca buu ahaa. insha allah halkan waan ka sii wadi doonaa ilaa iyo xeerku noqdo mid kama dambaysa. Ibrahim Chokar, CBA TV, Hargeysa.